halkan waxa joogta dawladdi hoose Hargeysa een waxaan joognaa garabgeyn maxay hayday gobolka Maroodi Jeex xaafada Duriye 26 ka tuun waxaan ka minnahay dadkii guryahooda maanta wadada soo gaadhay alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan ku faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay in wadana loo sameeyo maayir kuna noo shaqeeyo waxaan doonaynaa in si fiican wadadeedu noogu sameeyo maantana waxaan ogolaanay deerkayga aan ku dhashay intaa ku leekaaday in la dumiyo waanan ku faraxsanahay